waa maxay wararkii ugu dambeeyay ee arrimaha cunno yaraanta iyo nafaqo darrida ee ay abaartu sababtay ku saabsan? Well, what we're seeing is a deterioration through the dry season. That's going to continue into the goose season. It'll be some time magaalooyinka dadka ay u hayaameen waxaa ka taagan xaalad bini'aadamnimo oo aad u adag. Dadku ma haystaan cunno iyo cabitaan ku filan. Cudurro ayaa dilaacay sida shuban biyoodka iyo wixii la mid ah. Waxay arrintaasi sababaysaa nafaqo darro baahsan oo caruurta iyo dadka waaweyn saameysa, maadaama tan iyo waqti dheer aysan roobabku da'in. In badan oo dadka Soomaaliyeed ah ayay naftooda halis ku jirtaa, maxaa yeelay dadkii xoolo dhaqatada ahaa waxaa ka leeday xoolahooda, kuwii beeraleyda ahaana dhowr xilli wax dalag ah umaysan soo goyin. Sidaas darteed dhibaatada abaartu waa mid baaxad. Waa imise tirada rasmiga ah ee dadka ay abaaruhu saameeyeen? Waa 6.2 milyan oo ruux. Runtii waa tiro aad u badan, maxaa yeelay waa kala bar tirada guud ee dadka Soomaalida ah. Sidaas darteed ma yara tirada dadka ay abaartu saameysay. Sebtembar 2016 waxa aan sheegnay inay ahaayeen 5 milyan oo ruux inta gargaarka u baahnayd, balse intii ka dambeysay xilligaasi tirada guud way sii kordhaysay. Iminka waxaa gargaar u baahan dadka badan 6 milyan. Maxaa kala socotaan in kumanaan caruur ah ay waxbarashadii ka hareen abaarta darteed, gaar ahaana deegaanada Puntland iyo Somaliland? Yeah, what we've been trying to do is use schools as a catchment area. If we can keep the schools working, the children keep coming. Waana la soconaa, we're able to provide them clean water. Waana wax aad looga naxo. Maxaa yeelay caruur fara badan oo 30,000 lagu qiyaasay ayaa waxbarashada ka tagay oo ay ka kala go'day, sababtoo ah qoysaskooda ayaa ka cararay deegaanadii ay ku sugnaayeen oo caruurtuna ay wax ku baranayeen. Waxayna beegsadeen deegaano kale si ay abaarta uga nabadgalaan. Waxbarasho la'aanta caruurtaasi ku dhacaysa waa arrin aan fiicnayn, balse waxaa jira wax intaasi ka daran oo ah nafaqo darrida haysata, cudurrada iyo gaajada ay la dhimanayaan. Waana taas tan u baahan in si degdeg ah looga gurmado si naftooda loo badbaadiyo. Adinka ka UN oo ja ahaan ma jiray qorshe idin degsanaa ka hor abaarta, sababtoo ah hadda oo ay dad badan dhinteen baaqiyada gurmadka micno badan ma samaynayaan? Well, the drought's been going on since really mid-2015. Dabcan abaartu waxa ay bilaabatay sanadii 2015. Annagu xilligaas ayaanu dadaalada bilownay, waxaana la kaashanaynay maamulada waqooyiga ka dhisan sida Puntland iyo Somaliland si xoolo dhaqatada loo caawiyo oo iyaga iyo xoolahooda loo badbaadiyo. Waxaa ku xigtay sanadii 2016 oo dadaaladeena iyo isuxirkeennu aan xoojinay si looga tabaabushaysto musiibadan abaarta, dadka iyo xoolahoodana ay u helaan gurmad ku filan. Sidaas oo ay tahayna abaartu way sii baahday dabcan, saameyntoodana way sii kordhaysaa. Weli ma rajo dhigin, dadaaladeena dadka lagu caawiyanayana weli way socdaan. Annaguna doorkeenna ayaan ciyaaraynaa. Qorshihii aanu diyaarinay 2016 waxa uu ahaa in la helo $864 million oo dollar. Waxaad xasuusan tahay bishii Noofeembar ee sanadkii hore waxaanu dirnay digniin culus oo abaarta ku saabsan, isla markaana waxaan soo jeedinay in la helo dhaqaale ku filan in gurmad degdeg ah lagu gaarsiiyo goobaha ay abaartu ka jirto. If we compare that to the drop off, the deterioration that happened in 2010, it's much worse in 2016. We got a famine warning on the 17th of January when we publicly launched our 2007. Dad badan ayaa ku nool goobaha ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Sidee kula tahay in gurmad lagu gaarsiin karo dadka ay halkaas abaartu ku haysato? It's very difficult. Obviously Al-Shabaab has been consistent with its position that it does not want aid organizations delivering in areas. Runtii aad ayay u adag tahay in dadka goobahaasi ku nool wax la gaarsiiyo, maxaa yeelay Al-Shabaab ma arki karaan hay-adaha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaan u soo jeedin lahaa inay soo dhaweeyaan dadkaasi marka ay soo gaaraan deegaanada ay maamuladu ka jiraan. Waxaa markaasi kadib sahlanaanaysa in loo gurmudo oo gargaar la gaarsiiyo, laakiin inta ka horeysa aad bay u adag tahay in wax samafal la gaarsiiyo. Hundreds of IDPs coming from 30, 40, 50 kilometers away from Shabaab-controlled areas. Dad badan ayaa geeriyooday abaarta darteed, kuwa kalena guryahooda ayay ka carareen, welina abaartu way jirtaa.
Yeah, I think right now our main concern as far as mortality goes is the acute watery diarrhea and the cholera. And we've really made dadaal badan ayay u baahan tahay. Hadda waxaan soconayaa in la tacaalo oo adeegyo iyo gurmad caafimaad la siiyo dad badan oo shuban biyood iyo daacuun ku dhacay. 450,000 oo ruux oo laga soo calaamadeeyay 7 goobood ayaa caafimaad darri ugu jira halis. 11,000 oo kiis oo 286 ka mid ah ay dhimasho la xiriirto ayaa la diiwaan geliyay tan iyo bilowgii sanadkan. 700 dadkaasi waa kuwa ku nool deegaanada ay Al-Shabaab ka arrimiyaan. Xaaladahaas murugada badan ayaa xal dhab ah u baahan, waxayna ila tahay in gurmadka oo la xoojiyo ay xalku to this is not a humanitarian one, and we've been seeing that for years now that the humanitarians are relied on to provide the response but also change the dynamics to make things better. Maxaad jeclaan lahayd in aad dhahdid dawladda Soomaaliya iyo shacabka iyo inta kale ee ay tahayba in ay dadkan u gurmadaan? You know, again, I mentioned a lot of actors. What I haven't mentioned are the private sector. I haven't mentioned the diaspora and the government itself. Waxaan dhihi lahaa waxa jira qaybo badan oo ay tahay inay dadka waxtaraan, sida hay'adaha dawladda, kuwa aan dawladda ahayn, kuwa caalamiga ah, iyo dadka qurba joogta ah ee Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay abaartu saameysay waa mid adag, tiradooduna way badan tahay. Haddii aan la helin gurmadka loo baahan yahayna, waxaa la hubaa in xaaladdu intaa ka sii xumaan karto. Marka cid kasta waa inay doorkeeda qaadataa oo aan loo kala harin. Waxaa qasab ah in lagu taageero dadka tabaaleysan hab iyo wadiiqo kasta oo loo awoodo. Arrintaana xooggeeda waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed, maxaa yeelay mushkiladdu waxay haysataa Soomaalida. Aniga maahi Soomaali, haddana waxaa laga maarmaan ah intii karaankayga ah inaan gurmadka ka qayb qaato. Cid kasta waa inay xil iska saartaa sidii loo samata bixin lahaa dadka dhimanaya. It's really going to be up to them to make sure that aid can get through, that it's not diverted, that those most in need are looked after. I mean, we see far too often in 2011 the marginalized groups continue to be deprived of assistance. We can't have that. Okay, thank you so much. Great, thank you.